warbaahintu waa inay xisaabtantaa kii shalay balanteena ka soo bixi waayay inaan maanta balan kale ku celino ilama haboona warbaahintu warbaahin madbaxan la isku wada jirtaa aan wax kale warbaahintu sida Mareykanka laba haw kala baxdo mid xisbi taageerta midba xisbi taageerto sida CNN ama Fox oo kale oo yaa la isku jiri inta labada haw kala baxdaba isbadal doon iyo kuwa la isbadal doon ma jira ee taa muhaafida warbaahin badan halka ay ka hadashay duruufo badan baa la sheegtay warbaahintu waxa ku looshahay waa duruufaha adag ee soo martay anigu hadalka hadal badan oo dhamaayo dhowr qodob maan taabanayaa kulli casuumadahan xisbiyadu inoo fidiyeen ama waddan ha ahaato ama kulmi ha ahaato way badan yihiin dhowr jir hore ahaayeen waddan waa tii saddexaad ama waa tii labaad anigu warbaahinta talaan u soo jeedinayaa iyadaana ku badinaya inta badan kulli waxaan halkan ka hadalay in warbaahinta la xiro dhibaato loo geysto ballamahan laga soo bixin maanta doorasha la gelayaa waa la tartamayaa warbaahintu waa inay xisaabtantaa kii shalay balanteena ka soo bixi waayey inaan maanta ballan kale ku celino ilama haboona ee ka cusub ee tartamaya ee ballanta cusub inoo qaadaya in aynu isaga tijaabino ayaa muhiima ballamii hore way baabeen toddoba sano way soo dhammaatay mustaqbalka laga hadlayaa taas waa laba ta kale aan ka hadlay waxay warbaahintu warbaahin madbaxan la isku wada jirtaa anigu waxaan ku leeyahay warbaahintu sida Mareykanka laba haw kala baxdo mid xisbi taageerta midba xisbi ha taageerto sida CNN ama Fox oo kale oo yaa la isku jirin war cad loo kala baxo qol kasta taageerayaasha ha raacdo qol kasta rakeeda ha raacdo ani taas waa tala soo jeedina oo warbaahintu labada haw kala baxdaba isbadal doon iyo kuwa la isbadal doon ma jira ee taa muxaafida haddii kale saas isugu dhex jireyna intaas waa inta anigu xisbiga waddan waxaan leeyahay talo badan sii maayo waxa la idinka doonayaa dowladda maanta joogta dowlad dhaanta waxaad doontaan qabta laakiin dadku waxay ka sugayaan dowladda kulmiye ee maanta joogta dowlad dhaanta inaad la timaadaan ummadda wax u qabataan isbeddel cusub keentaan isbeddelku uu ka duwanaado kuwii hore ee la sheegay maalin kasta isbeddel baan doonaynaa waxa la sugayaa isbeddelka waddan ma ka duwanaan doonaa kuwii hore ma sida kaas unbu noqon doona taasina taa intaasaan kaga gudbayaa hal qodob baan ku soo gabagabaynayaa saaxiibkay muu kacayto badri saaxiibkay badri wax kale isku maal haysan dhinaca dhexdhexaadka usoo yaro dhowo baan lahaa dhinaca isku badin ee dhinaca usoo yaro dhowo ta kale waxaan idiin sheegayaa adduunka wax dhexdhexaad la yahay maba jiraba waxba yaloo dhexdhexaad ku meeraalaysan adduunka saxaafad dhexdhexaadi ma jirto wax dhexdhexaadina ma jirta labada dhinac dhinacun hala raaco wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu